مسؤولين كترسان وزارة أمور جدو مامل كونفر قلبات يو وليبا مامل كدقمة دين سوريا وليبا يو كرمير كسامينا غابا غان عاسيقة يو وليبا حروما دان تقود اي دقمة دين سور سوار كان وسكسي أخريو فايسال دايو حسين كرمير كون بوس هاي كو مسؤولين تي وزارة داريمها قدها دولة دا هواسير دان ليسيو كدولة قبلات وكونفر قلبات سوماليا همنا كدر الوزارة داريمها قدها دولة دا فضرا كا سوماليا يا ولي بايا كرمير كسادان قيباشل جدي سنة كوبانت دقمودة دين سورة قبل كابايا وفدقون يا ولي بايا جيكا يا بغلنا حرومو دان تقو ديا قوبا غانا عساق دقمودة دين سورة قبل كابايا وجدد كرمير كا يا ولي بايا وفدون يا كشاقان انتيه تا سيهندهن داي لاهين خول مالمتكا دقمد الدينصور سيوسن درارا يو حرومو الدولة دا سديون شاقه اي هايان إبراهيم محمد نور شكشكو قدوميها دقمد الدينصور اي قبل كاباي يو وليبا وسوك وربي مرحالات دي همارتي دقمد اسي وحان سواب وغدي وفدي اسكو جرى دولة دا فدرالك يو وزارة ارماق قده يو دولة قولاد كوفر قلبات وزارة ارماق قده وفدي قاس او مادان دقمد الدينصور حق وريسي iyo kuur galad xaalad degmada Dinsor marka anagana waa soo dhaweeyay waxna soo dhaweeyay si kal iyo laab ah oo ay ka mid tahay anagana dawladdeena intay ina soo booqatay oo ay noo imaadaan shacabki imaamulka iyo deegaanka sidii xaaladaysay oo ay ogaadaan aadan u faraxsanahay waana soo dhaweeynayna markastana waxa diyaar u nahay dawladdeena iyo anaga intan oo isku xirnaan aan soo dhaweeyn si kala maad waxaan aad u faraxsanahay xogta ayagu ay rabaan intay magaalada ay ka aruuriyaan agaasimaha waaxda dawladda hoose ee reer galisiyo ka dawladda federaalka Soomaaliya ee sheegay in degmada Dinsor ee taa degmo go'doonsan waa lan baahanyi inta qof kasta doorasho ku qaado horumarka degmada Dinsor maanta sida agaasimaha guud ee gudoomiyaha degmada ee maamulka ay sheegeen waxaan ku gelinay degmada qiimeyn ku sameeyaynay si hadafka guud ee loo socdo uu yahay in maamul kumigaarka loo gudbo oo ay dadku gaaraan maamul ay doortaan haduu alle yiraahdo degmada Dinsor sida loo filayay ma ahan degmo godon ala sheegay laakiin waxa mooda boqolkiiba boqol dadku in isku xiran yahay nolol fiican ka socoto horumar ka socoto agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dawladda hoose ee Galisiyo ka dawlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Mustafa Abdullahi Hassan ee sheegay in tuu jeedidiyeeyta sidii hoggaan ku helan lahaayeen maadaama ay fadaan inta golo deegaan dhisa degmada Dinsor ki ay sameeyeen la ku fulii hadda qor iyo baahida ka jirta horeys intuu ku waldan iyo meere raayis shacabki iyo si aan isla shaqeeyahayaan iyo dadka maamulka degmada guud ahaan way buu xogtaas intuu aruurino oo kooyni xogtaas ay timarkuu aruurino walaahaneen ku baha insha Allah way rajeynayaan intuu oo la talada doono madaxda oo noo sareeyto oo koray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku hayeenka wasiir dawladda iyo dhamaan madaxda oo dawlad goboleedka Koonfur Galbeed kubaadna xogtaasayti walaahaneen kubaha hoob oo aragna meere raayis intii wala deegaan la dhisa oo degmadu tagay oo ka saleeyeen xogtaas uu aruurini yaa way bafadaana wasaaradda arrimaha gudaha hawliyeeyeen saas gudada waan gudada siisin ogsantii wasaaradda arrimaha gudaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed way ku kuur jirtay maalmo dhamaan deegaanada oo intii haf booqato waana wal maamul dhisidani aan sameeyta siisin ogsantii ayl birdaata xaaladeedii meel faylay marahayd oo qaybsigi ilaa iyo qaybsiga marahayd saas oo kale xudur hor dhaaga la hadhisi birdaala saas oo ka hor dhaaga la hadhisi sanadku intii dhamaanada way qorsheeyaynahay oo yaraan ilaa lamado kale hadii ilaahay nin suurta galay biidin ilaa intuu sameeyna ko hor intii degmooyin kala nin sameeyna qolada deegaan way bal sameeyay xog aruurin oo dhabeel la sameeyay la sameeyay xogtaasaytina walaha kubator way buu ahaa wasaaradda ya ka dhagmo wasaaradda arrimaha gudaha.